soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah hoggaamiyaha maamulka SSC qaatumo oo war culus ka soo saaray doorashada maamulka Puntland sidoo kalena sheegay in xildhibaanadii beesha dhulbahanta ee laga soo dooran jiray deegaanada SSC doorashada ka dhici doonto dhowaan Puntland aysan ka qayb noqon doonin عبدالقادر فردية أو شيغين اي دونيان معمول كبونتلان اي SSC ان اي نقضان لبن معمول درس اه سدو كلانا ولالا اسكاشي او كدحيو مغالا دا جرو وي عاصمة دا معمول كبونتلان او لغو ويرري جبر دول بحانتا او لغو مغا عابو فهي مقوجة كونا شيكتاي ويرر كاسي ان اي كسو قادين عيدامو اي هوين تابع سن مدحوينها بونتلان سعيد عبدالله الدني wararkii ugu dambeeyay abaabul ciidan oo ka soconayo duleedka oog iyo weerar ay qorsheynayaan ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa daawan doontaan daawade hadii aad ku cusub tahay channel-kan fadlan subscribe saar muuqaalkana like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal hoggaamiyaha SSC qaatumo ayaa war culus ka soo saaray arinta ku saabsan doorashada maamulka Puntland oo su'aal laga weydiiyay xilli uu ka qayb galayay kulan dadweyne oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye hoggaamiyaha SSC qaatumo ayaa si cad u sheegay in maamulka Puntland iyo maamulka SSC qaatumo yihiin laba maamul oo walaala ah sidoo kalena darisnimo ay ka dhaxayso iyo walaalnimo balse doorashada maamulka Puntland waxaa si cad u sheegay in maamulkaasi uusan ka qayb gali doonin oo deegaanada SSC aysan ka dhici doonin doorashada maamulka Puntland hadii ay noqoto doorasho shacabka ay codeeyaan oo qof iyo cod ah amaba hadii ay noqoto doorashadii madax dhaqameedka ay soo dooran jireen xildhibaanada Puntland hadii ay doorashada Puntland noqoto doorasho qof iyo cod ah kama dhici doonto deegaanada SSC qaatumo hadii sidoo kale ay noqoto in dariiqii hore lagu noqdana isimada dhaqanka ayaa go'aankan gaaray go'aankan ayaana lagu dhaqmayaa ayuu yiri Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye hadalka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu ka dhigan yahay in xildhibaanada beesha dhulbahanta ee ka tirsan baarlamaanka Puntland oo 17 mudane gaarayo aan hadda kadib laga soo dooran doonin deegaanada SSC qaatumo beesha dhulbahanta mudanayaasha ka soo jeedo ayaa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye hadalkiisa laga dhadhamiyay inaysan hadda kadib qayb ka noqon doonin maamulka Puntland waxa uu sheegay in dadka reer SSC qaatumo iyo maamulka Puntland sidoo kale yihiin laba maamul oo walaala ah balse dhanka doorashooyinka maamulkaasi aysan ka dhici doonin SSC qaatumo dadka reer SSC iyo maamulka Puntland ee hartiga isku ah ayaa xilliyadii ugu dambeeyay isweydaarsanayay dood la xiriirto warkan ka soo baxay madaxweynaha SSC qaatumo oo ku saabsan arrinta doorashada ee maamulka Puntland dadka qaar ayaa qaba in aragtida iyo go'aanka madaxweynaha SSC qaatumo uu yahay mid lagu dabaqay go'aankii ka soo baxay bishii Febraayo golaha dhaqanka SSC qaatumo koor intii aan la dooranin maamulka oo uu socday dagaalkii ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka ee SSC qaatumo xilligaasi oo garaadada go'aankan la mid ah ay soo saareen garabka kale ee dadka reer SSC iyo reer Puntland ayaa sidoo kale iyaguna aragtidooda ku sheegay in Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu ku degdegay hadalkaasi uu soo saaray waxaana ay sheegeen in laga doonayo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye in hadalkaasi uu ka gaabsado siyaabo kalena uu uga jawaabo su'aashaasi si kastaba Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada qaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee maamulka Puntland taasi oo haatan diyaar garowgooda ay socoto sababta waxa uu ku sheegay in reer SSC qaatumo haatan ay yeesheen maamul cusub isla markaasina ay go'aan ku gaareen inay ka tashadaan aayahooda iyo kan deegaankooda waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ilaalin doonaan darisnimada iyo nabadgelyada kala dhexeysa maamulka Puntland balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo daris ah dhanka kale wararka naga soo gaarayo magaalada Garoow ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in magaaladaasi lagu weeraray fahiimo quuje oo ka soo jeedo beesha dhulbahanta waraysi ay bixisay fahiimo quuje ayaa waxa ay ku sheegtay in xalayto lagu weeraray magaalada Garoow
حلي بابور كيذا اي ودتي فهيما او كالين وين كلا هيد هلغن كي اسس سي قاتمو لغونا تلماما فراها قوشي غو جعد اللغة ساري SNM ايا شيكتين ايادا او سارن بابور كيذا لسو ويرري ترسد دحميلود ايان غاريجيجا بريجا كوقبتي او لسو ويرري بستولد ايو وتي ننكسو دقي غاريجا انيغانا بستولد ايان وتي و اسراع صدي انيغانا وان اسراع صدي وحانا دربدي باي بابور كا او كلابتي اساغو او له وانو فشلاني فهيما ايا سدو كلا وحاي شيكتي ان مركي اي تكتي هوديل كا اي كدقن تهي مغالدا گرو وي اي سو ويرين راك تيرا بدن او هاوين اي لسعودين وحانا اي شيكتي ان دربدي با اي وعدي بوليس كا گرو وي او هالكاسي سو غاري كنبت بادي ويرار كاسي قرشيسنا ee lagu doonayay in lagu dilo siday hadalka uu dhigtay fahima quuje ayaa kamid ah hablaha mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulka Puntland mudana Saciid Cabdullaahi Dani waxana ay sheegtay in iyada iyo Saciid Dani ay isku hayaan arrimo siyaasadeed weerarkan ayaa ku soo beegmaya maalmo un ka hor markii ay fahima quuje cabasho ka muujisay dad ay sheegtay inay ka soo jeedaan beesha Cumar Maxamuud oo weerar ku soo qaaday sidoo kale ay sheegtay inay ku xad gudbeen gabadhnimadeeda in la soo weeraray oo laba nin gaari la soo toban kale tirada saddex meelood aan gaariga break ku qabtay istaagay gaariga meesha dul istaagay markii tamana gaariga uu hor jirteed markii la soo dagay aniguna soo dagay ku baasalad dusta uu saraacsaday ana tayidi baan saraacsaday ma garanayo baasalad deen ku saraacsanay sidee hidayay ka tirtay in kala garan maayo adiga nimankii gaariga oo dibe kareen sawin kale war wanaaga fashilmay wax kasta inuu wadeey gaariga si uu ku noqday لأن markii gaariga waan qoray aniguna xashigaayashan ka soo raaqoodayna waan hubaysanaa sidoo kale waxaan soo dhigay stay then aa waa hotelkii aan deganaa markii saad muqaddimadeedii baa dumar dhowr iyo toban ah iyo rag la socda oo madaxtooyada ay saddex gaari oo ah gaari baas yar baabuur yar yar ee xaan zayl mootik iyo waxa faransay iyo hal yar gaari ah saddex baas gaari oo nimasaaray nimanka madaxtooyada ciidankii ah iyo sekretari BHS bawtir kigilaybi taleefanka inanta yaray walaashaa marka la soo wacay wax la inoogu dhignaato walaashaa baan rabnaa waxa jawaasiin la hadlay meesha xaq aftan banaanka oo soo bax baligi inanta yaray baan kuuma baxaysid ana banaanka istaagay oo nimada askarta ah joogan waana meeshii cinda joogo oo la taagay rag iyo dumarba ciidan baan wacday anigana waa leeyahay dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markii arkeen bayaacay oo dhashay xabada kurtay naagihii qayb ka mid ah way carartay ay toddoba ah oo gabadh yar ee magaca jeedisay ee magaca dowladnimada ee Soomaaliya ee ku soo raaxay ay soo istaagay waa la qaftay ciil kale tigay ninkii muumin baan u geeyay naari aan fashilnay waxba la iga qoray cadeyntii iyo cadeymihii iyo cayidii iyo jalaadii la hadalka magaca ka shaqaynaya madaxa ka dhaxay go'aanka ee aan geeyay ayaa tii soo weeraray oo dhaqaatiir iyo joogaan ee dirfilay oo boorski meesha maray ee ugu yimid bayaana aan qoray waxaan leeyahay in waxaan isticmaalay aan isku haysano waa qadiyada ICC hadii aan anigu isticmaalay qadiyada kubad dagaalamayd todoba jeer buu aniga dan gaaray inuu bar xaq shakhsiyana ee ii soo dirsoo iyo ee waxa isii loo dhaqay xaqdaabada ka daay halkii ee gaban ku hadii uu baan ka caawisay oo dagaal ku jiro waan snaayay inuu dabal qaatay anigu waa ku xaal u baxay aan daashi oo xaqan u baantay inuu lagu salaamay ee soo salaamay waxaan baarlamaanka ka mid ah lacag soo dhigtay ku raadiyay xitaa shaqo iyo la saaray oo anigu waa ku qayb sare ee baarlamaanka ee guriga waxaan naga xalay rasaas soo baxay ee BTR ee AK